يعني هدو قفك هالأريق ليه هاي يعني كم حريص أوكي هدد هالأريق ليه هاي كم حريص حوين بعدها كم حريص يعني وحن ما قوان كرتيد إنن هالكوبين هذا الكاس إنن يينو إنن بحيه بس حيو عدي بحيسه يعني دمرمو دبر معها وعن أو وراكسن إذا هانتين بها دا وضير كسو دوادا مركلة يبرامج كدوني ده هوينكا أو تدبعد كنا ندي كسو قد بين دونو موضوع كدوان موضوع يدي هوري هورو حنوغا براتين أعلاوة إنا توك شو يا أما بفلان قينو أي داد نغلا قيب قادان ينا ندي سو قد بينو برسي برامج كتدبعد كن وحايدي سو قد بين دوناني يار هودا أو إدي كسو شاكين دونا أما إدي سو بندق دونا تاريخ دميت كم بدا هوينكا هالدور كسو مالدا تاسي أو بدنا برشدة سو مالدا دحيدا لغا يقانو marka barroodan ku soo dhaweeyay wad mahadsantahay wardaay in maanta haweenida ama hooyada Soomaaliyeed aynu ka sheekeynayna waa bastaad soo sheegtay waa haldoorka haweenka Soomaalida ku jirta marka muhiimadu waxa weeyaan in barnaamijkan aynu barnaamijyadeena dhaxalka uga dhigayna inay habluhu dhirigelin ka helaan cidii ganacsiga cidii caafimaadka aqoonta yaani siyaasada inay ka helaan dhirigelin ay ku dayan karaan yaani si aynu role model helno bar inaynu dadkeenii taariikhooda mid iyo laba kolba intaynu ka gaari karno ama aqoonteena kolba waka ay ina gaarsiiso bal aynu uga sheekino marka maanta hooyadan hinaa wax weeyaan dr adna aadan ismaaciil oo in badan bulshadu wada garanayso dr adna hadii aan ka waramo waxay ku dhalatay magaalada hargeysa markan wax barashada ka hadlayno waxay wax ku baratay jabuuti aqoonteedii waxay ku baratay jabuuti aqoonteeda asaasiga ah aqoonteedii hargeysa ku dhalatay aqoonteedii waxay ku baratay jabuuti markii dambe waxay deeq wax barasho ka heshay dawladda britain oo halkaas ay tagtay iyadoo baratay cilmiga caafimaadka maadka gaar ahaan nursing midwife iyo maamulada isbitaalka ha sida loo maamulo waxyaabaha kale inta u dheer waxa kamida waxay sidaa shahaadooyin badqa aqoonad iyo dalal kale duwan shahaado sharaf ba sida sheegtay dalalka ay ka heshay waxa kamida ingiriiska faransiiska iyo koonfur afrika ay shahaadooyinka isku jira ka heshay shaqadeedii hadeen yara eegno shaqadeedii waxay ka bilowday hay'adda caafimaadka adduunka WHO ka soo shaqeysay in sidoo kale waxay aad uga soo shaqeysay la dagaalanka gudniinka fircooniga oo in muddo badan ku jirtay ay ka soo shaqeynaysay iyadana wadamo badan bay ka soo shaqeysay waxay ka shaqeysay gargaarka bini'aadantinimo kale oo weliba ugu horreeyay hooyada iyo dhallaanka iyadoo markii dambe noqotay ba asaasaha isbitaalka adna aadan iyadoo noqotay ku darso waliba rooday yacni adna aadan oo markan walaa inaan taariikhdeeda ka goynaynaa ka sheekeyno haddana ma aha gabadh dhiniye kaliya ku kooban dhanka ama fiilka caafimaadka sidoo kale waa siyaasiyad oo maxay to dhanka siyaasadan haween kormoodka ay waliba ku jirtaa iyadoo noqotay haweenaydii ugu horeysay ee wasiir noqotay wasaaradda haweenka waqtiga dawladda ciigaar sidoo kale qabatay xilal kala duwan oo wasaaradda ha wasaaradda arrimaha dibadda waxa iyo arrimaha bulshada kale waxa ka noqotay wasiir bayadna sidoo kale ka noqotay marka runtii adna waa qof balaaran yacni xitaa waxa la sheegaa inay dib u xoreyntii Soomaaliland ay qayb badan ka qaadatay ba la sheegaa waa aqoon yahanad waa mujaahideed waa siyaasad waa dhaqtarad waa diblomaasiyad Soomaaliyeed oo yacni waa yacni hablaha dhiirigelisa aad u dhiirigelisa hablaha tabaan marka soo badan ka sheekeynaysay ku sheegaysaa yacni in haween badan ama yacni soo saarid haweenka ay soo saarto ay aad waxa jira isbitaalkayga gabadh ba murkiila ka ah gabadh ba qalinada gasha yacni everything ugu sareeyo dhan isbitaalka gabadha mashaallah marka waa hooyo ku dayasho mudan muhiimadu waxa weeyaan marka in la helo hooyooyin yani way jiraan hooyooyinkeena miiran baa role model laakiin yani dadka bulshada ka dhex muuqda bar inaynu taariikhahooda dib ugu yara noqono in bulshada la wadaago waliba na haweenka yani salaaba ay uga dhigtaan dadku ay ku dayasho mudan oo kale aad bay marka u caawinaysaa dhalinyarada horumar kale han kale haddii siyaasad noqoto aad dhiirigelinaysaa waka haddii ganacsiyada noqoto haddii dhaqtaro kale noqoto marka aad bay u caawinaysaa runtii hablaha waxyaabo badan laga baranayo waxa jira waxyaabo badan marka haddii ku soo noqono dhanka siyaasada dhanka siyaasada oo ina kaga yoonin ahsan dhanka siyaasada horta ay waa saad sheegtay inay soo noqoto sidoo kale haa ergeyga gaarka ah ay madaxweyne Axmed Siilaayo u magacaabay ha inay hoggaamiso inay haa ergeyga gaarka ah u qaabilsan ee u qaabilsan wada hadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya iyadoo ilaa hadda ah ha mataleysay u qaabilsan ayay ahayd oo markaa loo magacaabay ilaa hadda ku jirta marka siyaasad bal arrimo badan bay runtii adni ka shaqaysaa waxaan oran karnaa marka barrooday adna maxay tahay falanqeyntidan ama soo qaadashadan soo qaadanay haweenka kale ama bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan haweenku ka baran karaan intaana wardii taa u gelin waxa jirta in sanadkan aan ku jirno bishii shanaad waxa loo magacaabay inay madaxweyne ka noqoto yacni ururada aan haysan mitalada aan la aqoonsan aqoonsiga dabcan dowladaha taasoo ururkaasi ku mirowsan yihiin Soomaaliland oo weliba aanay Soomaaliland ku koobnayn caalamka xataa marka ururkaasa iyaduna 2015 ka
loo doortay inay ka noqoto madaxweyne iyo hoggaamiso marka runtii taasina dad waa guul kale u soo hoyatay hooyo Soomaaliyeed ah oo ilaa heer ka gaadhay wadamadii adduunka xitaa ay ku ay xisaabsanayaan oo dad tirsanayaan runtii waa hooyo dabcan inay u doodo kaalin muhiim ah runtii ka qaadatay hadan soo noqoto taa maxay ka baraneyna runtii waxyaabo badan baa laga baranayaa wartay markii noqoto qof yacni markay horta laga sheeyay ayay laftirkeed ka sheekeynayso caqabado badan bay kala soo galaan dabcan waxa markay ka sheekeynayso kala waata yani waxaan ka xasuustaa mar aan daawanayay wareysigeeda iyadoo leh waqtiga aan bilaabayay isbitaalkeega yani waxa laygu lahaa maadiga haweena ee isbitaal dhiseysa misna laba dabaqa waxay tiray yani rag badan oo waqtigaasi hadalada igu lahaa xifaaltina ay galiyeen dartii baan waxay tiray iyadoo isbitaalka halkan laga dhisayo ba haddana yani he training kan siinaya ardaydii marka da ugu yaraan isbitaalka la furay si loo helo wax ka shaqeeyo kale aan waxbarashadii dhinac ka waday sidoo kale yani he isbitaalka laftirkiisa marka la yimaado isbitaalka weyn ee dhilanka waxa jira jaamacad aadna dabcan ha jaamacad fakalo dhowr adu fakalo oo caafimaadka isugu jira oo kala duwan oo runtii arday badan soo saarta ma sha Allah marka dhinac laftirkeeda dhinac waxbarashadii haday noqoto dadka soo saarista ani soo saarta arday ayo de malaayiin arday ama boqolaal arday u sameeyay shaqo abuur arday u sameeyay arday badan u sameeyay shaqo abuur soo saarta dad aqoontoodi dhisan tahay shaqo abuurkii qayb ka qaadato runtii marka deewaa dhan walo arimaha bulshada ha meelo badan runtii bulshada ah bay ayay dabooshay marka qofku doonayo ama waxay muhiim u tahay inuu ka baraneyna sheekada maamadna yaani haduu qofku hal adeeg leeyahay oo hadafku haddii aad adeeg leedahay kuma xireysaa haween baad tahay kuma xireysaa yani waxan ma qabaan kartid inaan hal ku dhig hadalkaas inaan iyo inaan bixiyo masaxayo cidii bixisay yani dumarrimo dabar maaha yani runtii eeray aad u qurux badan weeyaan yani adigoo dumar ah ayaad qaban kartaa wax badan aad runtii gaadhaysaa marka hal adeeg hadii uu jiro wardaag waad gaari karaysaa meel badan aad doonayso sidoo kale wardaag waxyaabaha in ka baran karno wax jirta sheegan dhirnaanta la yiraahdo marka aad doonayso inaad wardaag wax samayso oo hadaf leedahay cabsida wax lay dhahdaa qofka way ka reebtaa wuxuu doonayaa haddii aad cabsato uun oo wixii aad doon samayn adoo wixii raba haddana ka baqanay sidoo kale dabcan cabsidu runtii wixii aad doonaysay way ka reebaysaa marka haa dhirnaanta iyo caayeen inaanu qofka cabsan oo ku dhaco wixii uu doonayay deesago la tashina samayn laakiin waxaan aad doonaysay ay ka go'aantaad ku dhacdo ku dhacinaad yeelataa oo guusha noloshaada aad bay ku caawinaysaa in waxa jirto kale qodobka aynu ku baraynaa wax weyn doonis inay jirto hadii ay doonis xoogan jirto yani qofkani waxna hadii uu doonayo inuu ka mid dhaliyo wardaad uu ka mid dhalin karaa dabcan hadii ay doonis jirto oo qofkani waxa rabo uu ka mid dhalinaya intuu doonayo iyo in ka sii badan baa u gaaray ha wax la dadaalay Xaaji Cabaas waana gaaray waana dhaafay walaal Xaaji Cabaas inaad dareen ma garanayo laakiin wax la dadaalay Xaaji Cabaas waana gaaray waana dhaafay yani qofka hadii uu dadaalo wardaay yaani wax badan ayuu gaaray ayuu gaaray mararka qaar yaani wixii aad doonaysay wax laga yabaa mararka qaar wax ka badan inaad gaadho runtii barnaamijka dunida haweenku yaani waa dhiirigeliya haweenka haween badan oo yaani la aamsan hankooda ama yaani heede inta ay naqabta in ka badan qaban karaa jira balse yaani aan awoodin inay fagaaro soo istaagano karaama ay maxay ku soo dhigreedaan marka barnaamijkani haweenka iyo haween badan oo kale ayuu dhiirigelin u yahay siiba aadna wan maanta barnaamijkan de ku falanqeynaynaa ama waan ku soo qaadanay taariikhdeeda qayb ka mid ah ama waan ka soo wada qaadanay iyada laftirkeeda ha dabcan iyada laftirkeeda de hormood bay u tahay walaal haweenkaas ma sha Allah sharaf baa waxaynu ah in dunida haweenka barnaamijkan qaybtan dhiirigelinta ana maanta maamadna uga dhignay ibo fur ana ku bilownay dabcan wali baa tan Soomaaliyo kaliya kuma koobnaan doonay markaynu inteena ka tagno bal haween kasto hormooda ama bulshada wax ku soo kordhiyo insha Allah barnaamijkan dhaxtaarka waan idin ku soo doon doonaa daawadayaal intaasi waxaynu ku soo gabagabeynaynaa todobaadkani barnaamijkeena dunida haweenka qaybtiisa dhiirigelinta haweenka aanu maanta ku soo qaadanay maamadna Aadan Ismaaciil todobaadada dambena waxaanu ku soo qaadan doonaa insha Allah haweenka hormoodka oo ah Soomaalida oo insha Allah barnaamij taxanayno noqon doona idinka laftirkiinu waxaad qaybta comment kan igula wadaagtaan hooyooyinka haldoorka aad kulba xasuusataan si aanu taariikhdooda u soo gudbino idin lana wadaagno intaynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmayno waaniga iyo wardooyinka kaga tagina assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh